بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ورسوب ملك استوى شوكتان كسو دوادة برامج كمها عسوب او هذا هانو كريادوغا براتين بارتين برامج كو حوكو بدونا وراركي وقدن بيه دوني دا كوبادا عاكتا وحي لغيري عالمكا يوالي واسيدي هابينكي حاليتو ليا لوغرا عاي مانشستر يونايتد يوالي با كوب كا يوروب ليغا ميدكي رير خميس بقر كيبا لتغي ميستر اوناي امري او ميل ساري سوسكاير ان كبدا لباب بقل يو كنتم مليون لقرش گريي و زيرو كابس مانشستر يونايتد ايو والي بس ده هبين كي حالي تولي قادانسك لوغو هافيي المدي برونو او ينتي حدiga هما يونايتد قل كلابيسك سيدوها وحي لغي يري يونايتد فده حد يا حالي تولي قادانسك قبصدي راشفود اسم ديبي دونو محال اس ديبا محال سهرايبا وحبادن بانيجي دونا ديخيا يوليبا وحي حالي طولو سميي ايا سيدا لوغو ماديسان ايا ساكا وحا او ايدل هل كان بانكوغو هيا ايا زيني دين زيدان او مع سلامي ريال مدريد كوا ايا كوا كالي برنامج كمحا عصوب اياد كغبوغان دون تان kulanti wanaagsan qiyaarteena meel kasto aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamijka maxaa cusubad aad naga cusubtaa hadaa wada fadlan subscribe no sar si share garee saaxiibadiina la wadaaga dhamaantiin like nagu dhiri galiyaad baad ugu maadsantiin si aad ugu xirantiin barteena wixii dhacay xalayto la wax yar ma ahayn meel laga bilaabo xitaa malaha ukun miyaad leedahay barnaamijku intee laga bilaabo meel laga bilaabo xitaa malaha maxaa yeelay wixii ku dhacay dadku idil wayaabeen ti united ahayd waxa lagu leeyahay kooxdan yar taariikhda waligeed ma yan dhicin ku guuleysta koob maxalli ah ka waran kooxdan valreal adarkiisa koob maxalli ah wadankeeda xitaa taariikhda kuma yan guuleysan laakiin waxa qadartu ay qortay in mr europe league isagu u tago isla markaana uu u keeno finalka waliba koobka marka uu guuleysiyo ha valreal markii ugu horeysay ee taariikhda marka ay ku guuleysanaysa koob taariikh dhaafta iyaguna sameeyaan naadiga kubada cagta Manchester United ayaa habeenkii xalay toole ciyaar gadaans ka dhacday oo aad u xiiso badnayd Bolan ayaa lagu hafiyay kadib markii waqtigii loogu talagalay ciyaartii waqtigii dheeriga ay lagu dareeyba gool iyo gool lagu kala tagay Moreno ayaa Villarreal goolka u dhaliyay laakiin waa laga barbareeyay Edison Cavani ayaa ka dhaliyay intaa wixii ka dambeeyay Manchester United shayaatin al-humra ayaa isku dayday markaa in ay soo laabato gool kale ay dhaliso isla markaana anagu hooyada kan baagaanahay iyo ay meelaha la wareegayeen tii ku dhacday xalaytoole wax yar ma ahayn naadiga kubada cagta United ka waran markii shanad bay la kulantay Villarreal afar kamida kulamadaasi Everton bay ku dhamaanayeen 2005-2008 kulamadii la kulmay Everton baa lagu kala tagay laakiin xalaytoole barbarro bay ahayd waliba xitaa Unai Emery xalaytoole afar jeer bay u noqonaysaa markii afraad ay ku guuleysanay koobkan kadib markii 13-14 iyo waliba 14-15-16 oo isagu koobkan qaatay waxay ahayd xalaytoole markii sideedaad ee final Europe ay ciyaarto Manchester United waliba xitaa waa naadiga labaad ee ugu badan ee finalada tagtay kadib Liverpool oo 14-15 haysata marka leego naadiga kubada cagta Manchester United wiilkeeda Mason Greenwood xalaytoole isagu kulankiisii 20-aad dhammaan tartamadoodil ayuu xiliyareedka isagu saftay waana xidig da'yar marka leego dhammaanka soolis Yurub Bedri ayuu la sinmaya marka laga tago laacibkaasi laacib kale oo marka ka badan ama ba la siman ma soo heleysid marka Moreno ka waran laacibkii ugu horeeyay ee kooxda Villarreal ee 30 gool isagu xilareed gudhihi dhaliya dhamaan tartamada ayuu isagu noqonaya Jose Barrosi ayaa hore u sameeyay 2012-2013 gool buu isagu dhaliyay Real 30 gool baa ka badan halkaasii xalaytoole waxa uu noqday finalkii ugu horeeyay ee Europa League ee extra time less la gaara tan iyo sanadkii 2013-14 markaasina Unai Emery ayaa Sevilla isagoo wata waxa uu garacay kooxda kubada cagta ee Benfica xalaytoolana rigoorooyinkii waqtiga uu ku garacay ayuu shayaatin al-humurna uga taqallusay markaa Cavani isagu 34 sano isagoo jira ayuu final Europe gool ka dhalinaya hore xidig Liverpool ay sabaysay u sameeyay iyo kamid kale oo Chelsea waana Didier Drogba isagoo 34 jira Chelsea Bayer ayaa markaa ay ahayd ciyaartaasi ka waran xalaytoole waxa la arkay kulankii 10-aad ka waran kulankii 10-aad baa lagu leeyahay naadiyada Ingiriiska kumaba aadaanba naadiyada Isbaanishka
warwa finalkii tobanaad baa lagu leeyahay ahaado tartan super cup ha ahaado un tartan euro marka la isugu yimaado 10 kulan ayaa dhacday oo naadiyada Spanishka marka ay la ciyaaraan naadiga Ingiriiska koobku waa qaadanayaan shakilaan haddan ku tirinaya hadii aad markaasii aad rabtiin aan ku tiriyo war fiiri ma rumaysan kareysid xaalayto Villarreal rigoorooyin 12-17 ayaa lagu kala tagay kooxda kubadda cagta United ayaa laga qaaday marka Madrid baa hor u dhacday Isbaanisha Liverpool bay ka qaaday 2018kii Champions League sidoo kale Madrid waa Spain 2-2 bay koobka marka European Super Cupka ayay iyagu kaga qaadeen Manchester United 2017kii sidoo kale Sevilla ayaa Liverpool ka qaaday 2016kii Europa League sadex gool iyo gool waa Spanish kale marka dhigta lagu dhufto una Emerygan ba marka wade kooxdaasi Atletico 4 gool iyo gool bay ku tuntay naadiga Chelsea 2012kii oo naadiga Spanishka dhigta bay ku dhufanay naadiga Ingiriiska sidoo kale 2012kii Champions League sadex gool iyo gool Man United baa lagu tumay waxa ku tuntay Barcelona xitaa Atletico ha sanadkii 2010kii Europa League naadiga kubadda cagta ee Fulham ayaa wajahday waliba xitaa Atletico ayaa 2 gool ku adkaatay Barcelona ayaa 2 ever ku adkaatay oo Man United 2009kii Champions League bay ahayd 2006kiina finalkii Champions League Barcelona iyo Arsenal 2 gool iyo gool Barcelona baa ku badisay sidoo kale min Lisbon 2006kii koobka UEFA ama UEFA Cup markii la dhigay jiray Sevilla 4 gool ku xaqday mid Lisbon marka naadiyada Ingiriiska u jajaban yihiin naadiga Spain marka laga hadlayo marka wacdarada baa ka dhacday Man United ka waran hadda naadiga Spanish hadii iyadu ay wajahdo dhigta lagu dhufta saddexdi jeer ee ugu dambeeyay laba jeerna Barcelona xaalay toolana waxay ahayd mid marka Villarreal kulanka kalena waa Super Cup naadiga kale Spanish ayaa iska xasuuqay iska jabsatay marka oo jilcantay Man United marka hadaba naadiga kubadda cagta ee Arsenal macallinkeedii hore Unai Emery wuxuu noqonayaa macallinkii ugu horeeyay ee 4 jeer ku guuleysta min 2013-14-15-16-17-20 Giovanni Trapattoni ayuu ka saramaraya marka United 6 rigoorba ayagu luminayaan 7 rigoor ay tuureen marka laga hadlayo dhamaan tartamada oo idilo kooxda marka aad bay u liitaan naadiga kubadda cagta Manchester United xalay tolo rikoor kale waa laga qaatay laba naadi ayaa taariikhda tartanka Europa League ama UEFA Cup dhacdayba iyagu unbeaten inay qaadaan Villarreal xileereedku dhanba marna lama garacin unbeaten buu ku qaaday Unai Emery kooxdiisa Arsenal leeyahay oo jidda wax ku dhacay marka Arsenal iyo waliba marka Villarreal hada ninkii ka waday ayaa hadana wada fiiri waa wada guuleysay saddex jeer barbarabay galay inta kale wada guul xalay tolo barbarabay galay rigoorooyin bay ku qaadeen koobkii ka waran Unai Emery waa leeyahay ninka absolutely waa ajeebo marka ninka unbeaten buu isagu marka ugu qaadaya Chelsea saari ayaa 2018-19kii unbeaten ku qaaday marka laga hadlayo 12 xil ciyaareed oo koobka markaas Europa League naadiga Spanishka ay ku guuleysanayeen waxa 4 kamida qaadatay kooxda kubadda cagta Sevilla 3 jeer oo kamidana naadiga Atletico midna Villarreal oo xalay tole marka una Emery 4 koob oo soo saaray ku haysanaya Villarreal kooxdi ugu horeysay marka rigoorooyin ku qaada koobkan tan iyo Sevilla bay noqonaysaa naadiga kale Spanishka marka hadaba Unai Emery isagu waa ajeeb taariikh weyn buu isagu dhigaya marka hadaba waxaan ku sheegaya 8 naadi oo ku guuleysatay koobka UEFA Cupka iyagoo unbeaten naadiga Tottenham, Borussia Mönchengladbach, AFK Göteborg, naadiga markaasi Ajax, naadiga Galatasaray, Feyenoord iyo waliba Chelsea. Marka lagu daro naadiga kubadda cagta Villarreal oo xalay tolo marka rekoor iyadu sidaas ay ku galeysa. Naadiga kubadda cagta Villarreal marka waxaas bay sameeyay ka waran 2012-2013kii waxa ku guuleystay naadiga Athletic Madrid sanadkii 2012-2013kiina waxa ku guuleysatay naadiga Chelsea 13-14 Sevilla baa qaaday koobkan sidoo kale saddexda sanad ayaa qaadaysay Man United ayaa ku guuleysatay dana 17kii 18kii Atletico baa qaaday 19kii Chelsea 20kana Sevilla ayaa qaaday sidoo kale naadiga kubadda cagta Villarreal ayaa qaaday 2012-2013ka marka wadaradaas baa la sameynayaayo marka wakacsiin xalitole fourth ninkii kooxda kubadda cagta United wareeriyay fourth buu ahaa Jose Mourinho oo Tottenham joogay ayaa amaha soo diray cunugii tinta cunugii markii madaxa u duubnaa dhiga ka daadanay soo taarkiisan ninka Mourinho baa soo diray inuu lugooyo Manchester United amaha isagoo Tottenham jooga ayuu amaha ku soo dirayo Villarreal amaha ku soo siiyay haddana Villarreal buu isagu ka caawiyay inay ku guuleysato koobka European Cupka ama koobka Europa League waliba xitaa Manchester United wadada loo galo marka dhibkaas oo idil waxa geystay marka kooxda kubadda cagta ee Tottenham iyo Mourinho sidoo kale Liverpool waxay soo dirtay Alberto Moreno ninka wuxuu ku guuleystay xalay tolo Europa League horena Liverpool buu Champions League la soo qaaday ninka
xilliyada markaas ajiba ayuu isagu qaadanaya xalayto la xitaa wuxuu ku maadeystay Manchester United war Manchester United maxaa istaba leeda ka waran 18-19 quarter final ka FA Cup uga hareen 18-19 quarter final ka Champions League uga hareen koobkii caanaha xitaa 19-20 Carabao Cup semi final ka dhaafayeen 19-20 semi final ka FA Cup ka dana lagu reebay sidoo kale Europa League 19-20 semi final baa lagu reebay koobkii caanaha dana 20-20 semi final baa lagu reebay sidoo kale FA Cup ki 20-20 quarter final baa lagu reebay sidoo kale Europa League 20-20 waa laga qaaday xalay tolo marka kuwan meel lagu ciyaarta koor police kulis wax laga weydiiyay kulanka kulaha Valerial sida uu ciyaareysan mujeedan kaalin todobaad bay ku jirtaa ee horyaalka Spain aad buu u liitaa Barcelona iyo Real Madrid oo darkeysan United iyadoo iska laafiyoonaysa bay qaadaysa laafiyoosha yaa hurday horto hurdo tii ku dhacday shemis gadde halay tole artii ka dhacday 279 milyan oo giniga sterling bay suuqa gelisay tan iyo 2019 Manchester United hal koobna uma keenin ninkii soo skaayra ha Mourinho ma gaartaa Mourinho ma gaartid marka ha nadii kubada cagta ay markaas iyo Manchester United wiilka markaas la yiraahdo Alberto Moreno Liverpool buu ka tirsanaan jiray xalay tole wuxuu ugu hambalyeeyay taageerayaasha kooxda kubada cagta ee iyadoo Liverpool koobkii ay ka qaadeen nadiga Manchester United kulaha you will never walk alone ha you will never walk alone ayuu soo dhigay bartiis markaan wuxuu leeyahay isee waxaan u galay mujeedin buu yiri xitaa Lucas Leiva ayaa u hambalyeeyay walaalkii yar oo maadsan tahay isagu ku yiri markii tii ku dhacday xalay tole cab ilaahayna ma jooji cab istaagen soo skaayr xalay tole wiilashiisu ninki burunaha buruno askar oo isay yar tahal war ma sayway baaliri may walaalk warniyo amos ma hal gari niki waa ilmeeyay xalay waa ilmeeyay oo ilmeeyay oo ilmeeyay in yar baa ku dhacay ilmihii oo dhan qalbiga ma laga jibiyay leedahay tii ku dhacday xalay tole adeer waa la shaqeystaa ha meelaha la weynaada idinka shaqeysan way war 120 daqiiqo lagu sii meelaha marka rigoor 12 rigoor marka idinka horta boortiyeri la aan inaad tii ama gol haya la aan inaad tiin 12 jeer lagu tuuray aan ku ri hal xabo isku too qabtay male tiisina waa cunay marka maharbti marka maxaa meelaha weynaysiin idinka marka waa kaayo xalay tole tii ka dhacday waa looga xalay tole walla subscribe wax laga weydiiyey war waxa la yirnay subscribe maxaa kale leedahay wuxuu yiri hadda waxaan u baahanahay deganaasho qolka labiska si marka gacanta lagu qabto qolka labiska wuxuu yiri Rajabeel baa laga dareemaya tani waa kubada cagta buu yiri mararka qaar oo muuraha hal baas ama hal shuud ayaa markaas wax walba go'aaminaya buu leeyahay sidaas daraad wax badan waa inaan ka barana isla markaana wuxuu sheegay in marka gool in laga dhaliyo sidoo kale gool baan dhalina buu yiri laakiin fursado badan anagu ma sameen umurtu way nagu adkayeen buu yiri kuwan waqtiga munaasib maaha buu yiri hebel baa qaldana hebel baa markaas sidaas ahaa inaan ka hadalno wuxuu sheegay markaasi in iyagu ay in badan u dhawaayeen laakiin iyagu ayse markaasi ku guuleysan wuxuu yiri marka qaar habeen qurux badan waxay ku noqonaysaa hal shud ama hal fursad oo aad heshid waana dariiqadii marka aan ku dabaal degi lahayn waxa la yiri kaalinta labaad aad gashayna miyad ku qanacsantiin may kaalinta labaad lagu ma qanaci karo buu leeyahay saas buu uga hadlay waxaan u baahanahay buu yiri inaan soo wanaajino xitaa Rashford kulaha haa ina soo wanaajin adiga garoonka iska dhaafay aniga ulaha ani hadda Manchester tobar la xale u shaamaysh uga bilaaban quri airport-ka lugo ku geeyla baawrta masar leen kuwan say waad kuwa ma baawr leestay ina kuwan war kuwan gaari hata inada saar meestay ilaana quri say way haa tii ku dhacday marka xalay tole u shaamaysh looga bilaaban aragt garoonka hata ulaha maragta lugu geeyn laha laakiin nin qabow subscribe hal mar waxaan aqay gafaniya la bursaday marka wuxuu yiri kooxda isma dhiibayso kula ninkii subscribe haddana sanadka dambe no balane sanadka dambe idiga le ma maqli jirteen maqaayad galo yiri maanta maye biriha Manchester warkeeda kasoo qaataas Manchester oo koob qaaday maanta maye biriha iyagu waxay ku leeyeen bis ha maanta anaga ma awoodno birito laban qaadina biri ma dhamaanaysa hadana biri hadana dhagta lagu dhufanaya tan lay ku leeymaanayaan maanta maye biriha maanaha adoo maqaayad deen u doonatay ku tiri waxa waaye maanta maya biri isoo noqo walaalo adiga marka taageere United dadtay biri soo noqolay ku jiraa Rashford waa idin bilaabay biri noo soo noqo kula maanta maya biri ha una Emery wuxuu sheegay inay si weyn markaas u mudnaayeen isla markaana aad buu ugu farxay kooxda kubada cagta ee Everton uu kula guuleystay aniga aad baan u faraxsanahay buu yiri laacibintu way dagaaleen aad bayna markaas xilareed cajiib u qaateen kooxda madaxweynaheeda maamulka guud iyo waliba guud ahaan nadiga Everton waan ku faanayaa buu yiri waan u mudnaayeen guushan nadiga Manchester United weyn ayaan ka qaadanayaa buu yiri ha adeer magaca ka haray guwan wax kale oo ka nool meesha ma joogo marka hitta Gerard Moreno aad buu ugu farxay beenki xalay tole Manchester United aha yee dalay tole oo war
kuwantii ku dhacday xalay toole ninkii burna oo intiisi warki ilmadiisa shaashada hata waa ka fuqilaada waa ku dhagantay duxilinta iraash maxaa managa wareejisino maxaa la wareejina meesha tii ku dhacday oo jeedena marka waa ka hambalyo nadiga kubada cagta Villarreal iyo mucaaradki Manchester United waqti hore ayaa saaxateen hadlag marka iska socdo marka idinka ciyaarta fiirsaday maxaa idin geeynaa tabartiina ma hayna garoonka Santiago Bernabeu shalay toole dab qabsaday isla markaana waxa la tilmaamaya warkii ugu dambeeyay inay sheegayaan halka dab inuu ka kacay waxana ay isku dayeen qoliyaha dabdamiska in ay marka xakameeyaan arintu markii dambana waa la xakameeyay baa leeyay garoonka waa shaqada ba ka soconaysa waxaan la doonayaa mid kamid ah kuwa ugu quruxda badan in laga dhigo sidoo kale nadiga kubada cagta Real Madrid iyo Zinedine Zidane ayaa maanta ama saacadaha soo aadan ama xitaa maalmaha soo aadanba bayaan soo saari doona bayaankaas waxa uu yahay Madrid iyo Zinedine Zidane waa kala dhamaadeen boqolkiiba boqol waa ka tagaya sidaas bay warbaahinta dalkaas Spain soo wareenaysa macnaha Madrid iyo Zidane waa kala dhamaadeen war meel kale ha u raadin anaa ku dhahaya saaka taasba wararkii oo dhan wixii aan soo xuraansaday wixii sheegayaan Madrid inuu ka tagay ninkii Zidane aha kaliya lagu dhawaaqay ku dhimantahay inta soo doono kaliya Perez ba markaas ii hadli doona sidoo kale Zinedine Zidane waa hadli doonaan laakiin si rasmi ah laacibintu waa u sheegay qolka labiskana saas baa laga hadalaya wararkii ugu dambeeyay marka waa kuwa Romelu Lukaku habeenkii xalay toole Antonio Conte uu macsalamay xalay toole aad ogeedano Conte waa ka tagay nadii kubad cagta Inter Milano bartiisa rasmiga Instagramka ayuu isagu soo dhigay qoraalka bartiisa uu soo dhigay Romelu Lukaku wuxuu u dhigay sida tan isagu uu kaga hadlay macalinkiisa uu macsalameynayo ee Antonio Conte kaasu gibaan bay isaga dhamaaday kooxda kubad cagta Nerazzurri Inter Milan kooxda markaasi waa ka tagaya waxa uu sheegay tan iyo 2014kii xiriir lahaayeen isla markaana ilbiriqsiidii ugu horeeyay shaqada wada shaqeynta halkaas ay ka bilaabatay isla markaana sanadaha ay soo bilowdeen sidoo kale wuxuu yiri waqtiga munaasabka ayaa halkan timid buu yiri anagu ay bedeshay min cirib ilaa iyo jamba diga bedeshay buu leeyahay isla markaana waxa iga dhigtay laacib xoogan aqliyadaada iyo waliba sida aad doonaysina u guuleysato waxa ugu muhiimsan buu leeyahay wuxuu yiri waxa kaliya aad doonaysaa waa inaad guuleysatid mabaadiidaadii habdhaqankaagu waa yahayga markaasi waa xifdin doona buu leeyahay habkaad u diyaarinaysid xidigahaaga caqliyan iyo waliba markaasi sidaa u dhiirigelinaysid waliba inaad guuleysatid darteed ayaa intaas u sameynaysaa buu leeyahay aad baan markaa ku hambalaynaa anigu aad baan ku jecelahay buu leeyahay dartaa baan u ciyaarayaa haddaduu mahadsantahay buu leeyahay weligay abaal baan ku hayn doonaa saas buu isagu ku yiri Lukaku oo fariin u diray ninkii ahaa Antoine Conte Cristiano Ronaldo dhawaan buu fariin soo dhigay waad aragteen oo fariintaasi waxay ahayd isagu mid uu kaga hadlayay nadiga kubada cagta Juventus iyo guulaha uu la gaarayo markala ayuu fariin soo dhigay bartiisa laakiin markan wuxuu kula hadlayaa xidiga xulka qaranka ee waddankaasi Portugal haa kii kuu soo xigay markaa Bruno xalaal laga soo oysiyay ninka maskax ma hayaa xogaa iyo dhumin gacanta ka qabayahay Ronaldo ninka waa dhumaya hadii kale waxa waa maskax ma joogto xididadii waa xusuusta ay dhama shaqeynayaan waxa laga yaabaa waa in gacanta leen laga soo qabto ma ahayn inuu dhuma iska dhici kartay odagayni oo ka warqab ninka wuxuu yiri aniga aad baan ugu faanayaa markaasi inaan noqdo ninkii ugu horeeyay Juventus tan iyo 2008 ee gool markaasi isagu uu hoggaamiyay uu leeyahay 100 gool gaara wuxuu sheegay inuu ku faanayo xilareedyada markaasi isagu uu ciyaarayo kooxdan laakiin wuxuu yiri dhawaan waxaan bilaabi doonaa xulka qaranka waddanka Portugal talaabo cusub marka wuxuu leeyahay tartan baan noo bilaabanaya nasoo wado halka baan aadina haddan cusub baan noo bilaabanaya marka xulka baan qabanaynaa buu leeyahay geesta kale nadiga kubada cagta Liverpool waxay u dhaqaaqday ninka la yiraahdo Yuri Tielemans imisaan lahaa Liverpool ay canuga soo qaado soo qaado soo qaado warkii ugu dambeeyay waxa leeyeen nadiga kubada cagta Liverpool oo ku bedelan doonta Yuri Tielemans ah booski Wijnaldum bay gelinaysa booski Wijnaldum buu u galaya Yuri Tielemans baa leeyahay warkii ugu dambeeyay bay tilmaamayaan anuu aragna marka ceebtii ku dhacday Manchester United waan kasoo sheekeynay waliba markaasi sida lagu maadeysanayo Saka kuwa ma shaqeysanayo isku daalina kuwaas waxa waaye ewelaan la taageeri kara wax la taageeri kara ma 4 sano koblaan baa lagu leeyahay sanadkan ogsoono imisa koox ma markaa Champions League imanaya mataqaana waddanka Spain 5 koox baa imanaya waxaad ogtiin nadii kubada cagta Villarreal iyadoo inaysan u soo bixin tartan Europe kaalin todobaadna gashay laakiin hadda fursad bay u haysta markaasi Champions League inay ka qayb gasho maxay Europe League bay ku guuleysteen si toos ah bay u aadayaan Manchester United way aadaysaa sababtoo ah kaalinta labaad ee horyaalkeeda ka gashay laakiin hadii shanad la gali lahaa sanadka dambana qamisle laga yaabaa dadan Champions League intee tagaayadan waa gruubada ku soo harana laga yaabaa dadan marka kuwan Manchester United laay maaliid umba ka soo hartay wixii Ferguson xali wixii Marid waa yaa Ferguson dhuu taagan wuxuu yiri kuwan akhru saacta gola laga jiray maxaa waa u dhay kuwan naf ma ku jirto miyaha ta maru yiri marka Ferguson ninkii xalay tul waa ka yaabay wiilashiisa wiil ma shaqeystayaal ay iyagu noqdeen Man United marka siyaas baa lagu maadeysanayaa Villarreal iyo Barcelona Real Madrid
يولي بنادقة كلا يا أتلتيك مدريد أفرت هذا جدًا زفيفة كسود درسهم الشامبيون نقولين فريال وتشمل وعكي ما نسا يوروبليغا تشمل نسيج بتوسو هذه سأفرت أنا تدول كلا ورنت بالوسينيا قدام برامج محمد سبحانه كان تاتا نقول مدن برامج كان مدام سلام.